السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سؤال صحه خالد بنت مرسل هاي فضل الله رتمكم تسوي بوقت سبسكرايب صار سوك لايك صار ان شاء الله بلا كريم حكر دونمنت وبس لايك انه امام مول ان شاء الله بلا كريم وسيت كان ابي فايد ان شاء الله بلا كريم انا اصحاب انا كي ماركي دي بوست جراني معنا خلص ماني وبسيت كان ان مركو بعد انت انا مقرف دي بوست جراني ان شاء الله وان كنت سا مينيمم كما انت لو ترجل لي دي بوست كا قابا واحد كارسا ان دي بوست لو ترجل لي واحد كارشانيا كورونا ما كان قرنسه اف اي بي 1 كي اما اف اي بي 2 نومو فورمن ما كان شاله بلا كريم ان وسيت كان ادغو بسم الله ان وين راب حا افري او ادغو ان 4 دولار 5 دولار اف ما بو كوسي كو ديسم قرنسايو اد بي فايده بدين مركا ان بشالاس انت سب ادو ايغي سو قيبت مينيمم كي سيب قرنساي انت او يار اين ايغي ان شاله بلا كريم وسيت كان مركو حقوق بلا بدونا سنجدي كوتر نيوز دي تي لوج اوت ما دحيا مركاس لوج اوت مركا شاله بلا كريم سالسود وين غليو ان ماشي واخا غلينسا ايميل sidoo kale login password baad gelinaysaa sidoo kale security password gelinaysaa oo ah lambar caadi ah sidoo kale invite code kana link soo raacid helaysaa en sida lacagta lagu soo shubto en cryptocurrency looga dhigo card kaariskaaga iyo magaranaysaa lagu wareejiyo perfect money to trust wallet to token bogot insha Allah black cream oo ku diyaar link kana description ku dhig doonaa fiidiyowga kadib en aad wax daaysaa sign up aad ii doonta en anigu gudahan soo gali doona waxa la sign in halka meel aad ka ogaan doona marka waxa xogtiisa oo faafasan information kisoo dhan ama introduction kisoo meesha mika ogaan doona linkigiisa uu ku sheegay wuxuu leeyahay halkan linkaagu waa ka telegram kasta marka aad kala xiriir kartaa hadii caqabad ku qabsato waa kaas oo hadda ka bilaama sidoo kale registration gift ga lagu siin doona ee first day lagu bilaabi doona waxa weyn 8 USDT ama 58 USDT minimum deposit ka macnaha inta ugu yar aad gashan karto waxa weeyaan minimum haddii maqash waa waxa ugu yar weeye marka minimum deposit waa kan waxa aan ka dhigaynaa xawayaan waa 20 USDT 10 dollar ay gashanaysaa minimum withdrawal ka inta ugu yar ee aad la bixi karto xawayaan 1 USDT withdrawal limit ku xawayaan one time hal bal lagu talagalay inaad jeer la baxdo maalinkii 24 hours kasta wax la bixi kartaa hal mar la bixi kartaa mission update ku xawayaan rambu ku qoray FAB1 recharge kiisu waxa uu isku noqonaya marka 18.10 la sugeeyo 86 USDT ku furanaysa oo 80 ka iyaga ku diyaariyay 10 USDT gana ada ku darsaday marka wax ku furmaaya saas ku dhameystirmaya lacagtii FIB 1 ka aniska waxa weeyaan 2.5 USDT daily if dhin wax kala baxan wax xogtiis oo dhan waa lagu sii markaas waxa lagu yiraahdaa if dhin wax kala baxaysa 2 dollar iyo 20 city okay I know what that marka inta sameeyso and saw jiddo waxaan wuxuu noo sharaxay dhan kan bay ku qorantay dhamaantii meesha ay ku qorantay infeedkii wuxuu dhan kan ay ku qorayeen sidoo kale and if ay bii qaybta mid ka wayn kartaa team kaaga ma garanaysaa ka mid ka wayn kartaa 00 sidoo kale mission kaaga mission mid ka wayn kartaa already adigu dhamaan alkaas ka wayn kartaa hadaba marka koobad wax leena deposit marka taabano waxaan koob gareysanaa linkiga min koob gareysanaa koob marka dhahno wax soo gelinaa trust wallet ama token bucket kaasan shaal black cream sida lacagta loo soo dhigto aan muuqaal ka sameeynay linkiga insha Allah aan ku soo dhig doono description ka video-ga marka inta sameeyno waxaan doonaa ka doornay marka USDT ma dooranaya waxaan doonayaa 10 dollar gasho 74 dollar bay xaqiibta USDT ugu jirta waxaan leeyahay transfer mesh ku qoranta transfer marka dhaho halkaas waxaan gelinayaa wallet-ka hadda soo koob gareeyay embassy ku leeyahay sidoo kale mesh waxaan gelinayaa 10 USDT aan gelinayaa marka intaas sameeyo waxaan leeyahay confirm marka dhaho wuxuu weydiin doonaa marka inuu dhaho see continue see dhe continue see dhe doonaa kadib confirm payment aan leeyahay meshan waxaan gelin doonaa wallet-kayga password-kaygu xiran ama waalidkan lacag ka diraya ama account-ka lacag ka diraya password-ka ama security password-ka igu xidhan gelin doona confirm dhom si toos ah lacagtiiga bixi doonta waxay tagi doonta website-ka tagi doonta sidoo kale refresh baan la yeeyay 74 dollar waxay soo bedelayaan 70 dollar ayaan ka go'ay marka okay waxa soo noqonaya website-ka waxaan leeyahay recharge completed macnaha waa soo recharge in lacag soo dhigto waa soo dhameeyay idinkuna wuxuu ku yiri marka wait minutes and 3 minutes ilaa 1 minute baad suwisa si halkan kugu soo gasho refresh masha Allah black cream leedahay kadib marka sigto ilaa 1 minute ilaa 3 minute sigto halkan ma ku soo gali doontaa waxa soo dhigatay halkan nasteedii lixdanay noqotay marka fadlan waxaan markasta kuula aan kuula talinaya markasta inaad muuqaalka si fiican u daawato aad fahanto inta aanad waxba sameyn ama aanad waxba dib u subscribe ama aanad haba yaraatay wax talaabo aanad qaadin marka si saw jooday marka si toos waxay ugu furmay FIB hadana marka sideed oo soo shaqo la imu furmeen waayo ma dhameystirin recharge key okay mission go to finish ma taabanaya ay ku qorantay processing oo mission ka waxa la isii qura ama task waxa la isii mid kaas oo ah 2.20 income kiisu marka inta sameeyo si toos ah ayuu qaadanay marka waan ka imanaya meeshii sawtu 36 markii hore 36 97 minutes 0.20 oo ah
labadii doolar iyo 10 kii ay noo soo galay marka inta sameeyo ee kaliya waxaan leeyahay withdrawal withdrawal baa xigta halka waxaan gelin doonaa markaas addresskayga USDT ga ee dhotor lagu diri doono ee token bogotka ama garanaysay trust wallet ka ama any cryptocurrency ee USDT ah addresskiisa gelinaysa sidoo kale kuwiid ka meesha ama kuwiid waxa weeyaan income ka ama inta gelinayso ee 2 doolar ilaa 10 city ayaan leeyahay marka inta sameeyo waxaan gelinayaa password-kayga aan ku sameystay marka saa sameeyo si directly insha Allah ayuu bixi doontaa ee lacagti si toos ah ayuu tagtay marka ee hadda taa wiiga tagto meeshi waxa ku horaystay lixdan ifrid ayna FAB uu box noqon doonaa oo waxa leeyahay macnaha ee halka ma ka qaadan doonaa 24 hour kasta lacagteeda oo aan kala bixi doonaa marka insha Allah black cream waxa rajaynaya muqaalada soo badiyo ee aadna wa maasantiin insha Allah black cream si ay noogu suurto gasho markasta inaan soo dhigno muqaal ama magaranaysay labada account ba aynu soo dhigno muqaalo ila maalintii saddex muqaal insha Allah black cream halkan ka soo muuqo subscribe soo dhig ee oo halka insha Allah baga 10 badan soo dhig doonaa oo aad u muhiim ah si aan ay magaranaysay codsiyadiinu magaranaysan u tixgeliyo kale oo aan labadaba soo dhigo laalayn fadhan maanta kan weyn soo dhigo ama channelkiina aadigan soo dhigo saddex video ee codsiyo kale yimaadaan kama soo dhig doonaa marka insha Allah black cream xarjeenaya insha Allah inaad kaana soo raacdo aadna wa maasanta.